si guud marka la fiiriyo wadankan in shaqo la'aan ay jirto way iska caddahay gaar ahaan magaalada Muqdisho sababtoo jaamacaduhu waxay soo saaraan arday aad u fara badan marka fursadaha jiro iyo tirada ardayda soo baxayso iyo nambarka badan oo laga yaabo dadka inay ka soo galaan miyiga meelaha abaaruhu ka dhacaan iyo meelaha kale oo dhibaatooyin ka dhacaan magaalada u soo hayaama oo shaqo ka raadsado iyo ardada jaamacadaha ka soo qalin jabiso tira ahaan marka la isku daro iyo fursadaha ka jira magaalada waxaad moodaa inay tiradu badan tahay marka arintan uu madaxweynuhu ka dhawaajiyay waa suuragal marka la fiiriyo qofku haddii shaqadii oo taalo isagu uusan raadin waxa suuragal markaas in lagu magacaabo mashaqayste oo arintaas ay jiri karto laakiin waxa la isweydiin karaa fursadihii marka hore ma jiraan haddii ay jiraan dadkii ma raadiyeen marka si guud dhaqaal ahaan marka shaqo la'aanta indhakacabir lagu sameeyo wax lagu sameeyo tirakoob iyo statistics ayaa lagu sameeyaa markaas oo tirakoobka la sameeyo ayaa waxay u baahanaysaa boqolkiiba bulshada shaqayn karta imisa ayaan ka shaqayn waxa la yiraahdaa unemployment-ga oo loo qaybiyay labor force-ga oo lagu dhuftay 100 sidaas ayaa lagu helaa marka aan qiimeeyo xaaladda Muqdisho ka jirto dhinaca maaragta dhaqaalaha anigoo marka ka duulayo ama ku cabirayo aragtideeda ku saleysan ku dhex jirka bulshada dhexdeeda aan ka warhayo iyo sidaan ugu warqabo dadka markastaba aan la macaamilno xaaladahooda runtii waxaan dhihi karaa xaalad culus ayaa ka jirta oo dhinaca mataqaanaa dhaqaalaha waxaana ugu wacan marka ugu horeyso guud ahaanba xilligii koroonaha adduunka dhan ka jiray saameyn badan ayuu ku yeeshay dhaqaalihii adduunka waddan kastaba soomaaliyana waddamadaas ayay qayb ka tahay oo runtii magaalada Muqdishona ay si gaar ah uu saameyn ugu yeeshay dhaqaalaheedii tan labaad waxaa maalin kasta ama sanad kasta jaamacadaha dalka qaasatan magaalada Muqdisho ku yaalo ka soo qalin jabiyay dhalinyaro aad u fara badan oo runtii marka aad fiirisid shaqooyinka fursadaha shaqooyinka jira iyo dadka ka soo baxay jaamacadaha ay aad u kala badan yihiin taana waxay keentay culays ay u keentay magaalada ta saddexaad oo culays keentay waxay tahay dad badan oo mataqaana ka soo galaya gobolada dalka oo magaaladan u soo doonaya fursado waxay la tahay magaalada Muqdisho iyo baahida maanta laga hadlay aniga waxay aragtidayda la tahay hadalkii madaxweynaha uu ku hadlay iyo sida ay u bedeleen baraha bulshada waxa aniga ii muuqanayso ama danley siyaasadeed ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama fikirka ha noqoto qawaariidta oo culays badan la saaray oo dhanka cunaqabataynta lacagaha iyo waxyaabo badan inay ka dhaceen laakiin Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho hadda oo maaragtay madaxda ama dawladdu ay ku sugan tahay anu waxa maaragtay shiid la dhaho ama baahi ama duruufaha la sheegayo kama jiraan qof walba oo maaragtay Ilaahay abuurana xabada qoyska uu helay laakiin waxaan hubaa dhalinyaradii 30 sano ku dhalatay inay hal abuur la yimaadeen ganacsiyada ay kubcayaan shaqooyinka ay socdaan jaamacadaha iyagoo ka baxay mid bajaaj wada mid gaar gacan ku ganacsanaya wax duruuf la dhahm jiraan badaas haday saaka tagaan hal xabo malaayga yumbiga ay la soo baxaan ayaa ku filan iska day kuwa dabanay kalluumaysatada haday siiyaan ay inta qaataan ay jarjaran karaan shaqo waa la qaban karaa qof walba oo maaragtay qudaarta waa aragtay ma umaleynaya aniga waxa la dhaho shiid iyo waxa la dhaho duruufaha laga hadlayo baahi baahda ma jirto